مسؤول هو دوار كهبينا ما علم سيدي ميدي خلنا هدي انا وقول سبتا سبسكرايب صاروا كمبيل كفر وداو وركي وقود دمبي بيج نيوز وركي وقود دمبي او لقى هلا يا قرشها مدح وين فرماج يا دمع عيسى مدح وين فرماج وسيد ددبن حلك او قادر والرئيس الوزاره حسن علي خير اسلام مركاسين الدوني يا انو او دي سدمو ما دام رئيس الوزاره خير اي وزير ذا او حلبان ذا اي انت بدن اي جيبك او جران سيك سبها اها تحلق الدور الشري او لليه اي اسود وما دام مدح وين فرماج اللي قولت لي اي فهد ياسين قولت لي انو او دي سدمو اسلام مركاسين او كد لغو شهات ميشة تاغن او او كل هين قولها فو انت دابا قوشها مدح وين فرماجو اي او حلليه هاي حاليس ايو كوي هاي رئيس الوزاره حسن علي خير ما دام تلابتي ما انت اوقاري اسلام مركاسين اي اهد ماليد حالك ماليد قبل كبنادر اي تهي لفضة بركة دور الشرى خوفك اسكو سو شرح يا حلك مدح تني مدح اسلام مركاسين ننكي هالكاسي او تاغنا قبل كماليد او حيي او رئيس الوزاره خير قرابة اها ين محط الله يا حلك سافت كوباد اي خواتي سيك سباها تي مدح وين فرماجي يقرشيه سايا امي كسو بحيا علي مري يا فهد ياسين ايا تلحو قنسي مدح وين فرماجو اسلام مركاسين رئيس الوزاره خير لغن ديقو ميت كليه تاغن اسلام مركاسين اود اوسن الله هين انو اسكو سو شرح حلك هذا وقت بحساسي يا إنه صوص عدا وذا مدح وين فرماج يكون حديث سأل الله الدورة شدا يا بالله بفلين تقرشوي نهرد عيه سد بنا حلك الله قاضي رب رئيس الوزارة حسن علي خير ما دام السهتي أوه الرئيس أي نقالها إلا فنبرت أوه رئيس الوزارة خير ما أنت حلك الله قاضي حلبان عبد شكور علي مرئي فهد ياسين أيام مدح وين فرماج أسو جيدي إنه أسو شانتين لغو سمي يقلها وزيرة حلكنا لغا قاضي حيل كان لقى وضع قاضي انت بدن وزير داعد وارد الوزارة حسن علي خير اسلام مركز ان الجابك او قوة او مركز تا او نعم ليه كواسي مركي حيل كان لقى قاضي وزيرة كلاو عادي اهد اده حادة لكينو ارين تاني ايا لوغو قل ليه ان لدمو اوود الرئيس الوزارة حسن علي خير مركز هدي شركة قلها وزيرة دا مجوري تقو داعد او نقضان مدح وين فرماجو ملا ميل مارين دونو قرشك سوهر جيدو دانها مدح وين فرماج ايا الويري ما دام قرشك استو امنك كسوهر جيدو مدح وين فرماج قولها وزير دا سي توس ام المريان ما دام اي كامر قاتان رئيس الوزارة حسن علي خير وزير دا بقول كي وساقاش نشان ما دام اود رئيس الوزارة خير كو اكتا هاي كليه ميل مارين تا قو امدا كسو بحا قولها وزير دا ugu horeyn madaxweyne farmaajo wuxuu maanta xilkii ka qaaday sidaan hor u tabinay warkayna hore gudoomiyaha ku xigeenkii maamulka iyo maaliyadda mahad alle oo ahaa shakhsi daacad u ah ra'iisul wasaaraha xasan cali khayr laf dhabarna uu ahaa ololihiisa soo socdo sidoo kalena waxa xafiiska taliyaha booliska ee federaalka ka socdo diyaarinta isbeddel xoogan oo lagu sameeyay ciidamada booliska gobolka banaadir taas oo loogu gol leeyahay in awood ra'iisul wasaaraha khayr oo ku leeyahay ciidamada booliska la baabiyo isla markaasina ra'iisul wasaaraha xasan cali khayr oo booliska uusan ku yeelanin wax awood ahay lama oga sida ugu falcelin doona ra'iisul wasaaraha khayr qorshaha awoodiisa lagu dhimayo lana rabo isagoo xilka qaaday aan lagu sameynin in uu noqdo ra'iisul wasaare artificial ahi ama ruuxaya xil sharafeed aanan lahayn saameyn fulineed isla markaasina keliya meesha uu ku yahay meesha uu soo suran yahay uusan awood ku lahayn si kastaba ha ahaatee qorshahani ra'iisul wasaare xasan cali khayr lala damacsan yahay ayaana la ogeyn inuu asigana kasii gaashaaman doono maadaama seefti ugu horeysay ay iminka ku dhacday qayre iyo farmaajo ayay ka dhex dhafan tahay dhinaca kale ganacsada caawa lagu dilay muqdisho iyo raggii dilka fuliyey oo iyagana la dilay isla markaasina meesha la dhigay ciidamada ammaanka ayaa maqribnimadii hore ee caawa degmada dharkiinley ee gobolka banaadir ku toogtay laba nin oo hubeysan kuwaas oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada al-shabaab ee argagixisada inta aysan ciidamadu toogan labadaasi nin ayaa waxaa la sheegay inay dileen nin ganacsada ahaa oo lagu magacaabi jiray allah u naxariistee daahir maxamed gaab sidoo kale kooxdani ayaa la aaminsan yahay inay fuliyeen dilal isla degmadaasi dharkiinley looga geystay ganacsada kale oo lagu magacaabi jiray axmed dheere iyo sidoo kale wiil dhakhtar ahaa oo caan ka ahaa degmada dharkiinley laamaha ammaanka dowladda soomaaliya weli wax faahfaahina kamaysan bixin dadkaasi meeshay ka soo jeedaan iyo siday u dileen si kastaba ha ahaatee labadaasi nin ayaa la arkayay inay ciidamada ammaanka ay dileen ayagoona markii hore dhallinyaradani ninkaasi ganacsada ahaa dilay shaqaaqadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo bandow habeenkii ahay uu saaran yahay magaalada muqdisho isla markaasina shacabka intooda badan ay guryahooda ku jiraan toddobaadyadii dhowaa kooxaha dilalka ka geysta magaalada muqdisho ee al-shabaab ayaa sii yaraanayay waxaana kuwooda ku guulaysta inay dilalka fuliyaan marar badan in ay ayagana la dilo ama la qabto isla markaasina ay soo afjarmato al-shabaab ayaa geed dheer iyo geed kaaban u fuushay siday dhallinyaradooda hubaysan ay u doonayaan inay dadka bartilmaameysanayaan ay ku dilaan magaalada muqdisho isla markaasina inta badan dadka ay fiidkii xaroodaan sidoo kale waxaa laga yaabaa inta bandow oo socda in ay yaraadaan dilalka inta badan haddii ay wax dilaana la qabto qofka markaasi wax dilay yama sidoo kale si toose loo dilay sida caawa dhacdayba dhinaca kale dad hor leh oo soomaaliya ugu geeriyoodacaa 19 kiisas cusub oo kordhaya iyo tiradii ugu badneyd oo gaartay tan soomaaliya
warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa lagu sheegay inay kordheen dadka u geeriyooday cudurka caabuqa 19 iyo kiisas cusub oo dalka laga diiwaan geliyey xilli ay u muuqatay in faafinta cudurka caabuqa dalka uu ka sii darayo islamarkaasina aad u kacayo wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada fawsiya abikar nuur ayaa sheegtay 24 saac ee lasoo dhaafay ay 5 qof oo cudurka ugu geeriyootay gudaha dalka soomaaliya taasi oo tiro guud ahaan ka dhigaysa in ka dhigaysa 23 qofood tirada guud ee dhimashada sida hadalku dhigtay fawsiya ayaa sidoo kale shaacisay in 46 xaaladood oo cusub oo cudurka ahi kasoo kordheen kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamihii cudurka caabuqa 19 shan ka mid ah xaalada cusub waxaa lagu diiwaan geliyey deegaanada dowlad goboleedyada puntland 41 kalena waxaa ku sugan yihiin gobolka banaadir magaalada xamar waa sida hadalku dhigtay dadka cusub ee cudurkani laga helay ayaa 33 ka mid ah leeyihiin lab 13 qofood ay ka mid yihiin bukaanada cusub ay yihiin haween tirada guud ee kiisaska cudurka ayaa hadda gaartay 436 qofood warbixinta maanta laguma sheegin cid kasoo bogsatay cudurka 24 saac ee lasoo dhaafay waxaana tirada bogsatay ay ilaa ay hadda gaarayaan 10 qofood oo horey loo shaaciyey shalay la shaaciyey soomaaliya ayaa hadda dalka labaad ee ugu kiisaska badan cudurka caabuqa ee bariga afrika marka laga yimaado dalka jabuuti kaalinta labaad adeeg gasha soomaaliya dhanka kale wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in dowladdu ay ka howlan tahay inay dalka ku soo celiso muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xayiran sacuudiga iyo dalal kale iyadoo sidoo kale xaqiijisay in lala soconayo xaaladaha muwaadiniinta ku xayiran dalka turkiga iyo dalal kale oo dibadda si halkaasi loogu soo celiyo dalkooda ayay tiri islamarkaasina halkaasi lagu ogaado xaaladooda ayay tiri wasiirka caafimaadka dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali kheyre oo ka qayb galay shir looga hadlayay qodobo xasaasi ah asigoo maqli muuqaal kula shiray ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa guddoomiyey shirka guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo looga hadlaya dardargelinta barnaamijka wacyigelinta iyo ka hortaga caabuqa 19 barnaamijkan ayaa la sheegay in bulshada lagu fahamsiinayo khatarta iyo sida looga gaashaaman karo xanuunka caabuqa 19 sida loo yaqaano in hadda faafintiisa uu aada u sii kordhay isla markaasina wacyigelinta ay boobsiiyaan ama ay meel kasta wacyigelinta geeyaan ra-iisul wasaare kheyre ayaa xubnaha guddiga kula dardaarmay inay xoojiyaan howlaha ka hortaga caabuqa 19 isla markaana ay fuliyaan tallaabo kasta oo ay ku arkaan in looga hortagi karo cudurka caabuqa 19 dowladda soomaaliya ayaa inta karaankeeda ahay la tacaalaysa cudurka caabuqa 19 iyadoo gudaha soomaaliya laga diiwaan geliyey in ka badan 400 oo kiis oo dadka qaba xanuunka caabuqa 19 ee dunida inteeda kale dhibaato xooggan ku hayo islamarkaasina maraykanka oo caawa la filayo inay xiraan 1 milyan oo qofood taasi ayaana keenaysa in uu cudurkani aada u sii faafaya dhinaca kale maamulka puntland oo amaro dul dhigtay dadka ka ganacsada maandooriyaha islamarkaasina ciddii lagu qabtaa la ganaaxi doono maamulka puntland ayaa amaro waxay dul dhigeen dadka sida sharci darada ugu ganacsada maandooriyaasha qaadka iyo khamriga ee deegaanada maamulkaasi taliyaha ciidamada booliiska puntland jeneraal muxuyadiin axmed muuse oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay cid kastoo arrintaasi la ku lug lahaata laga qaadi doono dallaabo cad oo sharciga waafaqsan ayuu yidhi sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu amray ciidamada booliiska puntland inay soo qabqabtaan dadka ka ganacsada maandooriyaha la mamnuucay isla markaasina sharciga ay la keenaan taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu baaq u diray dadka ku howlan inay ka ganacsadaan gaar ahaan ganacsatada in aysan hantidooda iska gelin haddii ay ku arkaan ay mudan doonaan tallaabo adag oo laga qaadi doono sharcigan waafaqsan hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay taliyaha ciidanka booliiska puntland jeneraal muxuyiddiin axmed muuse goob lagu gubayay xirmooyin qaad ah oo si sharci darro ah lagu soo geliyey magaalada garowe ee xarunta maamulkaasi si kastaba ha ahaatee ganacsatada maamulkaasi ayuu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan ciddii lagu arkane sharci waafaqsan dastuurka lagu qaban doono isla markaasina ciqaab adag ay mudan doonto.